Liban Xasan Shaar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa eedeymo kulul u jeediyay mas'uuliyiinta wasaaradda hawlaha guud ee Soomaaliland, isagoona ku eedeeyay in shaqo dowladda hoose ay lahayd ay gacanta la soo galeen oo la xidhiidha arrimaha dhulka, isagoona tilmaamay in ay dhul hore ay muwaadin u siiyeen ay wasaaradda hawlaha guud ee Soomaaliland la wareegtay. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi, dhul halkaasoo la leeyahay oo 2017 la siiyey 17-kii waa dhibaato ku dhacday. Waa nin xildhibaan ah, waa nin golaha deegaanka caasimadda ka mid ah, dhibaankii waa in Cabdimalow. Waa nin aan wax horeba la siinin oo dhibaatada waa hooyadii ku dhacday awgeed loo siiyey. Waxaana laga siiyey meel magaalada galbeedkeeda ah oo hudheelka la yidhaahdo Royal la yidhaahdo ee abaarsan yar u jira agteeda ah. Ninkaa xildhibaankii waa in Cabdimalow, waa xildhibaan ka soo jeeda caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dagax, keere bari sabka xugeenka ku-xigeenka ahee Qadar Baaruud la yidhaahdo, iyo ninka Maxamed Maal la yidhaaha, isaguna howlaha guud markaa looga yeedhay. Allaale waxay wareejin karaan iyo waxay ka qaadi karaan, midna ma jirto. Caasimadda gola deegaan baa ka taliya, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xogayay leedahay, sifo sharciya wax ku baxaan. Sifo sharciya wax lagu bixiyaa, sifo sharciya wax lagu siiyaa. Intii dambeba waxaan arkayay waxyaala laabla kaca. Waxaan aaminsanahay qofku hadduu aanu aqoon fara badan u lahayn haykalka maamulka lagu dhaha ama aanu waayarag u ahayn, waxaa laga yaabaa dabarkiisu inuu wax xumeeyo. Madaxweynaha halganka dheer iyo qaraarka faraha badan la u soo maray in hoostiisa wax lagu sameeyo raalli kama yihiin, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Waxaanaanu leenahay cid waliba shaqadeeda way garanaysaa, wayna shaqadeeda ku ekaataa. Waxaan leeyahay inankii qaladka lagu sameeyey ee faylka sharciga ah ee dokumentiga uu hayste ee dhulkiisu siisan yahayna cidina kama qaadi karto. Maxamed Maalla waxaan leeyahay, Maxamedow waa lagu qaldayaa lagu qaldin, sharcigu ha sarreeyo dhul dokumentilo oo faylo oo sharcilana inta cid laga qaado cid kale maaha macquul. Bare saabkuna maayar maaha, bare saab ku-xigeen maayar maaha, wasiirka hawlaha guudna maayar maaha. Maayar baa mandate-kiisa iskale dhulka bixintiisa, waana sharci. Waxa uu bixiyaana waa sharci, isagaana wax ka joojin kara maayarku wixii qaldan, isagaana looga baahaya dhulka danta guud, isagaana ummadda reer Soomaaliland iyo gobolka Marada Shixiba ku ogiin. Annagu haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, cidda aanu dooranayno waa maayar iyo maayar ku-xigeen. Qaran baynu nahay, waxa qaran ay ku nahayna waa xeer. Haddii xeerka la maamuusi waayo oo aynu isku xukumi weynan, waxba inoo jiri maayaan. Waxaan u sheegayaa dadka saa u fikiraya, golaha deegaanku nidaam sharci bay ku yimaadeen, waa maamul daadajin. Dowladdeenna dhan ee aad ogtihiin Soomaaliland cidima aqoonsana, laakiin konsolka golayaasha deegaanka waa la aqoonsan yahay, caalamiyan baa loo aqoonsan yahay. Golaha deegaanka ee hadda jira waxa uu la mid yahay golihii deegaanka ee shalay jiray. Dhawaan un baahid markii wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland lagu wareejiyay dhul la sheegay inuu yahay dan guud. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.